kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka somali cable oo idinkaga imaanaya studio telefishinku uu ku leeyahay magaalada muqdisho warka waxaa idinla socodsiin doonaa haddii ilaah laga helo anigoo ah abdicays cabdullaahi riyali qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya kulan xasaasiya oo ay maanta magaalada muqdisho ku yeesheen waxay kaga hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga senator cabdi xasan cawaale qaybdiida wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda soomaaliya ayaa si jiraad ay maanta qabteen waxay sheegeen inay amar ka soo saarayaan iibsiga xayawaanka diinka oo muddooyinkii ugu dambeeyaba aada muqdisho looga hadalhayay somaliland waxay sheegtay in gudaha hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada ay ka taliyaan xilligan ay aada uga digayaan in laga xuso oo laga dhigo munaasabada lagu xusayo munaasabadda happy new yearka ama sanadka cusuba guddiga joogtada ee baarlamaanka soomaaliya kulan maanta ay yeesheen waxay kaga soo horjeesteen go-aanka xeer ilaaliyaha ay ku aadneed xasanad qaadka laba xildhibaan hay-adda culimmada soomaaliyeedna kulan maanta ay yeesheen waxay kaga hadleen khilaafka siyaasiga ee ka taagan dalka soomaaliya qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan balse qadar adeega bulshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa kulan xasaasi oo ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada muqdisho waxay kaga hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga senator cabdi xasan cawaale qaybdiid oo xubinka ah xubnaha aqalka sare maxamed ciise maxamuud oo kulankaasi ka qayb galay ayaana warbixintan inooga diyaariyey senatarada aqalka sare ayaa ka hor inta aysan ka doodin ajendaha labaad waxay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen codsi kaga yimid madaxweynaha soomaaliya oo ahaa inuu ansixiyo miisaaniyadda dalka iyada oo golaha aqalka sare aan la horkeenin sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi wax diiday male waxaa ka aamusay saddex qof aad iyo aad baad umahadsantihiin intaasi kadib xildhibaanada aqalka sare ayaa dood adag waxay ka yeesheen ajendahooda labaad oo ahaa go-aanka aqalka sare uu ka qaadanayo weerarkii shalay lagu qaaday guriga senator cabdi xasan cawaale qaybdiid 27 sano ka bacd in ciidamadii iyo muxuu aha shacabu kala shakiyaan in saraakiishu haddana ay sharciga gacanta ku qaataan wax maxkamadu qabanaysa aysan jirin waxaan isleeyay ummadda soomaaliyeed ma aqbali karto waddankan imaaraad la xukumo maxaa la yidhaahdaa niman carab oo imaaraadana hubi loona soo qaadan askarta imaaraadkana waxaa loo tababaray soomaaliya waa ciidamo soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah ciidamada soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa soomaaliya waa taliyaha xoogga dalka waxaan leenahay arintaas in la baaro si degdeg ah waxaan senatarada ka codsanayaa iyo guddoonka in loo yeero saraakiisha ciidamada amniga wasiirka amniga inta ay xusayso dhan lagu burburinayo dagaalka carabta khamiis faarix lagu wada meel kale nagula imanaysa khamiisku waa kakow waa la weheliyaa khamiisku ciidanka uu maanta ku leeyahay hadda madanka dhexdiisa yaran yaa burburiyey ciraaq yaa burburiyey ciidamadii ka shaqaynayay maxanku dhahdaa imaaraadka ayaa burburiyey senatarada aqalka sare ayaa intaan markii ay doodo iyo hadallo kala duwan ay soo jeedeen kadib waxaa guddoonkii maanta abshir mukhaari uu sheegay waxyaabaha ay ka qaadan doonaan falkii ka dhacay shalay magaalada muqdisho waxaan mar kale runtina ka cadaynaynaa in arintaas aan dabagal iyo fiiro gaara u yeelan doono aqalku muddadiina u bedeli doono midabkeeda tallaabooyin isla xisaabtana dhinaca kale xildhibaanada ayaa ugu baaqay madaxda dowladda soomaaliya in go-aan cad ay ka soo saaraan dhibaatada ciidanka kenya ay ka wadaan degmada beled xaawo ee gobolka gedo iyo ku-xad gudubka dhanka xuduudaha maxamed ciise maxamuud somali cable t v muqdisho hay-adda d d g ayaa kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay la dagaalanka musuqmaasuqa waxay maanta ku qabteen gudaha magaalada muqdisho sida warkaanu ku faahfaahinayo cabdiraxiin xuseen caylaawe madasha wadahadalka bulshada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda d d g danish demining group ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana looga hadlayay ka hortagga musuq maasuqa kulanka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana dood weyn laga yeeshay sida looga hortegi karo musuq maasuqa
haweenka waxgaradka iyo aqoonyahanadii madasha ka hadlay ayaa sheegay in saameyn weyn Soomaaliya ay ku yeelatay musuqmaasuqa isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada uu saameyn weyn ku yeeshay. Waxaa jirto kaleeto ardaygii inta wax ku bartay oo maanta aanan horumar gaarsiisnayn in arday kaleeto dibadda ka yimid uu adeerkiis ama wasiir u yahay ama xildhibaan u yahay kii Muqdisho dhexdeeda ku baahnaana la leeyahay soco xildhibaan raadi la leeyahay xildhibaan muxuuna siiya xildhibaan muxuuna soo taray asaaba jeebkiisa wax u raadinayo xildhibaanadan jiro raka ahaadaano haween ha ahaadaano ninba ninkiisu uu ordaya lama fiirinayo da'yarta kaleeto iyo dadka aan xildhibaanada ahayn in wax loo qabto lama fiirinayo kasta xil qabto wuxuu leeyahay meesha ma joogi doontid guri dhiso sax baas ku afgaranay sooma haddii laakiin mar hore uu wanaagsanaan lahaa ama barobaleem cugdad qabi lahayn meesha hadduu taga cugdad ma qabeen barnaamijkaas kama fikireen laakiin meesha markuu tagaayaba wuxuu ugu fikiray ama meesha u tagay qaabkii guri uu ku dhisan lahaa waxaa sababa bulshada sababa hadday bulshada bulsho nadiifa tahay madaxda corruption ma samayn karto ninkii la yidhaha kaalada iyo aniga aniga isku cudaarnaya xoogaa isii maanta meesha aan ku geeya maymay kuma jira duyra bulshada hadday nadiif noqoto yah oo ninkii corruption samaynaya isoo qabato oo si wada jir la isu kaashado si wadaadka u sheegay oo loo sameeyo si macnaha qaanuuni ah loo maro oo loo tusaalayo madaxda waxa macnaha waa sidaas waxa aad u fudud noqonaya laakiin markaan dhinaca bulshada ka fiirino dhaqankeenna iyo soomaalida wixii gumaysihiina baray meelaha markaan ka fiirino aada noola culus yahay si looga hortago musuqmaasuqan rangaadiyay qaybaha kala duwan ee bulshada maxaa loo baahan yahay koob horta in ilaahay loo noqdo waxa ugu horreeya in ilaahay loo noqdo thaaniyan waxaa kale oo dadka in lagu beero wadaniyad xubul wadan wadaniyad in lagu beero wadaniyadda iyo islaamku way iswaafaqsan yihiin dadka qaar markii wadaniyad la sheego waxay u malaynayaan in wadaniyadda ay wax islaamka ka fog inay tahay wadaniyadda qofka waa waxa uu wadankiisa inta adiga wadankaada aad jecaduu helo dad wadaniyiin ah ma dhici lahayn musuqmaasuq dadkii hore oo nimankii SYL iyo dadkii innaga xornimada noo soo gaarsiiyey oo soo halgamay naftooda iyo maalkooda usoo horay dad jaamacada ka soo baxay maysan ahayn intooda badan dad dugsiyo sare ka soo baxay maysan ahayn dad aqoon la maysan ahayn laakiin maxay heerkaas ku gaareen maxay soomaali ku midayeen maxay calan noogu keeneen daacadnimo iyo wadaninimo noogu keeneen iyo soomaalinimo waxaa looga bixi karaa horta in ilaahay loo noqdo awalo ilaahay in loo laabto oo la iska daayo waxa aan adduun iyo aakhira midnaan sharafta ku lahayn la iska daayo qabiilka xaqdiga xasidnimada in la iska daayo oo ilaahay loo soo noqdo in la dhimanayo labada mitir la gelayo oo la isxisaabinayo in qof walba ogaado hay-adda DDG ayaa kulamo wada hadal ah oo u dhexeeya bulshada iyo dowladda waxa ay ka wadaa qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Cailaabe Somali Cable Muqdisho xukuumadda Soomaaliland ayaa ka digtay in gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliland lagu qabto munaasabado lagu weyneynayo sanadka cusub Abdifitaax Cusmaan Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray wasiirka diinta iyo oqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlaya xarunta wasaaradda diinta iyo oqaafta ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland joojisay xuska sanadka cusub miilaadiga kaasoo laga xuso meelo badan oo ka mid ah dunida wasiirku waxa uu sheegay in huteelada la xidho wixii ka dambeeya 12 caawa dhanka kale wasiirka diinta iyo oqaafta Soomaaliland waxa uu dhalinyarada ugu baaqay inay joojiyaan xusaska iyo dabaaldegyada ay u sameeyaan sanadka cusub miilaadiga wasiirka oo arrimaha si ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ah oo kale waxa weyn waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga kelmadda miilaadi waxa weyn waa dhalasho marka waxay ku tahay waxa ay u dabaaldegayaan dhalashadii Nabi Ciise oo mas'ala diiniya oo qaarkood xaflad sameeya dabtuur bay sameeyaan habeenkii bay soo jeedaan labada markii gaadho ayaa buuq iyo qaylaysa waxan uu ka dhaca waa caadooyinkay leeyihiin xataa yuhuud way xarabisay oo xaqaamada ama maartay culumada xaqaamada la yiraahdo yuhuuddu waxay xaratmeeyeen inay ku daydaan maalinta kristaanku waxay leeyihiin maalin gaar ah ayay leeyihiin oo sanado gaar ah ayay leeyihiin sida darteed waxaan uga dugeynaa dhalinyarada iyo hudheeladaba in maanta caawa 12-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hudheelada la soo xidho oo laga daayo xafladaha xafladaha noocaas oo kale aan la samaynin oo shariicadana aan ku baanaanayn
دينتنا أنا بنائين مبادئ دين الإسلام كي دستور كي نقول كهري مانسا سيادر تيدو حنو قد جينا هدى الله ده إن السيا حفلة ده قبطان عاوة وحكومة من خدم بيا إن لسوتشي دو ولسوتشو هدى الله داس وممنوع لما أمن يقولنا وحن خير شيء نيا إن الطبقة كوسميان وإيراليان ويكمل معانها ولاس هي حفلة ده نوع عصام خلاه عاوة لجوسو ديو أبدك أركو ديار جروبي إن كوسو شيء ده فسوى أرنوتي عن برنامين وشري عادنا كهري مانسا دستور كده كهري مانسا تدمين كهري مانسا وحنا أمة يعني كيان قار له إن عدة شهور عند الله 12 شهر بلهي إلهي أكتسى بلوه الله يترم بلوه منها أربعة بحر وحكم إذا أفر بلوه حر ملك مكان كذا سنة كين أفر بلوه كهر أيابو إنه بلاهم وبشي أفراد الله يرحمه ربيع الثاني إن كشرنا محرم يسافر يربيع الأول يربيع الثاني وما تمرينه صدحت وين بش ما تويت وبش إسلامك وصدحت وين بشي أفراد ربيع الثاني مركان وحنا ولا ليال أرين تاسو مسألة خطر وعي ومسألة ثابنيس عقيدة دين ثابنيس ومسألة ثابنيس إن إنه كم من هاي بالشك هذا أم بالشيء دين الإسلام كاهين. ده عبد الفتاح عثمان تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيسا. قاركم إذا عدت كل غندق ماذا عبد واق أيك هاللي حال هذه لعلوين كي سنة كتجي إلا بكون تضبي طبعا ما هاد عثمان بشير أيان وركن ففاهين يا. سند والبا. وحباب وحصوصتا سندي دماتي اتكتاي لبضو كوني تضبيو التوانكا وحيادان قاركود كوحصوصتا مانتي تتلفشيكا عالمي قاهي سومالي كيبل وحاو جعلايستاي انو بلشده هديقان كاني عابد واق وميكروفون كالليح قادو سي ووو قادو قفو لبا وحو سنداسي كوحصوصتا وات هاي مركانا وحان لجوغ شخص كميداها بلشوه انت مقالا دا عابد واق مركورا مقعيه كوب الأولى بسم الله الرحمن الرحيم مقعيه وديق عبد الحلاني een deeq waxaad ka mid tahay dadka deegaanka een maxaa saameyn kugu yeeshay oo dhacdaha oo soo maray sanadkan ee tagay een oo aad ku xasuustaa 2017 ee shakhsiyaanteeda sanadkan tagay waxyaalaha saameynta ugu yeeshay oo aad ugu xasuusto waxa kamida ee jacayl qabtay marka jacaylkiina waa ka yulgaar جعل كاي واه شامفليا واه لها عادي كسوم لكن ممكن بس هلاي وطاي قف قون فيسبوك أكبرتي ها فيسبوك أسكت على كيد بلاش مسل وطاي مركان واه نجو نلتشو قم ذحوينها مملكة إيرلان وعبد الرزاق مستور مقدمي هراء أورك وحمد راشد دول بدن بمركي مغلان مجيسة إن بدن مغال كيسة بعد الجوبية إن مركور مذحوين كسر وتلفشك عالمي قاعد سومال كيبل ما هدوا كله وهاي وأنا واحد سنة كان إسلامي مملكة جي أو شقين وهاي ولقى حكرون هذا وأنا جي يعني سعسلي وهذا من طبعا ملود بوجودن بيسمالي هذا مملكة وسي شقين هاي waxay ahayd gobolka midug magaalada Galkacyo baan ka haysanay gobolka Galgaduud waxaan ka haysanay magaalada Caabudwaaq gobolkii Galkacyo waan la ka qabsaday nin gorad la yiraahdo maalin la ka qabsaday waa ka soo calarnay Caabudwaaq waa ciidanka ugu yimid mid kale oo balaaya ah oo qaybti hooyada timad ka yimid baa asaguna naga qabsaday hadda waxa ciidanka ku shireen yahay duurka kor isugu baxay taas waa meel meesha oo saanta maamulkaaga Everland bay arintaas qabsatay ciidamada maamulka Everland ah maamulka Everland state ba meesha ku dhumay oo laga qabsaday oo taas macnaheeda laga soo saaray hadda gobolada degmooyinka ugu dambeeyay laga saaraya taas kula yaabnay sanadkan waa ila yaabnay waxa kale ku xigay imaraadka carabta oo walaale aan moodayna walaalahayo oo nagu haya dawladanka Soomaaliya hadda aanu nahay faragelin ba aan gabayna waan ka tiriyay waxaan in imaraadka carabta aanigu waan ku qoonsaday wada iyo waxbana laamiyaal hay samaynin ee bangayaal waxba na yaalaheen in lacag u taalaayo dalka iyaga ninki doonayna waa la dirirnaay dubaqa intaan qaadanay dema ka siinaay nadaay dad ninki da kanada qabtay sama aqaan intaan dhamas la duulan madax kaga dukeeyay hooyadis markaas ay dhaadaa wiilka yaa dilay aniguna markaas aan dhahaa waa iska celin waay aad ma u baasiya gasro waxa aad bilaabay maamul Cameroon oo labada dhacdo sanadkan 2017 ka dhamaaday uu ku xasuusinay oo noo sheegay aad buu maasiya waa tahay in ulal magacaaga adoo ku bilaabaya magacaygu waa Nasteex Cabdisalaam Barre. Nasteex, maxaad ku xasuustaa sanadii tagtay 2017 oo saameyn kugu yeeshay? Aad baad mahadsan tahay Mahad Bashir Cismaan. Now, sanadii tagtay waxyaabo badan ma ku xasuustaa. Haddii la dhaho xasuustaa sanadii tagtay waxyaabo badan baa jira, laakiin dhacdada igu yaabka badnayd waa dhacdada aniga aan ku heesay. Maxay ahayd Nasteex oo dhacdadaasi? Dhacdo jacayl ahayd oo i soo martay.
waxay ahayd dhacdo jacayl ah oo maxaan ku dhahay tahay dhex martay aniga iyo shaqsi kale ama gabar oo ka dhacday degmadan aan joogno sanadkii tegey. Dhacdadaas waxay ahayd muddo badan gabar aan isu soo jeclayn in ay markii dambe waxyaaba waa taqaanaa dumarku buufis baa iska jira oo yaa masayr anoo isguursan inay masaydhay. Kamasaydhay? Haa, dadnaa kala qabtaa camal. Dabcan waxaa imaatay in ay tagto oo ayba Soomaaliya ba dhahda waa ka tegaya waa tahriibaya camal oo arrintii darteed aniga awgay ay doon u fuusho dhahda waa tegaya. Markaas aniga markaas jacayl daran baa ahayay. Waxaa igu kaliftay in intaan erayo sameeyo aan hees qaado. Ayadii markaasii magaalada way ka tagtaa? Way ka tagtay. Boosaaso ayay tagtay. Dad kale ay sheegtay waxaa la dhahay doonbi raaci rabtaa caawo. Way tegi rabtaa. Markaasaan aniga waxaan dabcan igu kaliftay inaan hees qaado aan WhatsApp-keeda ugu tuuro hees aniga sameeyey. Hees tahriib ku saabsan weeye. Waxaa boqor waa Ilaahay isagaa ibeere been kuma hadaaqo weligay run kama baqin. Boqoradii haweenka bilcan kale aan aqoon adaa buufis qaado boosaaso aad najma kumaana baylahayn. Dawnaad ku boodiyay tahriib bar kama leh badha gelin soo noqo. Magacayga waa Mahay Cabdiweli Warsame oo ku magac dheer Mahad Weyl. Mahad maxaad ku xasuustaa sanadii tagtay ee 2017 oo saameyn ku leh? Runtii sanadii 2017 waxyaabo badan baa isoo maray aniga khaasatan. Haddii wax guud aan ka hadlayna waxyaabo badan baa jira. Aniga Mahad ahaan marka laga hadlo wax badan baa nolosheyda iska bedelay. Haddii noqoto dhinaca waxbarasho aqoontaydi aan sii siyaadsaday dhinac kale oo aan wax iska bedelay marital state-keygii xaaladdees oo aan guursaday oo aan reer yeeshay maanta. Sanadkan ayaa ahaa sanadkii ugu xasuusta badnaa dadka Soomaaliyeed maadaama ay dhacdooyin aad u foolxun ay dhaceen iyadoona ay waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed ka farxiyana ay dhaceen. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable, Cabdiwaq. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga soo horjeesteen go'aanka xeerlaaliyaha ay ku aadneed xasanad qaadka laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdicali ayaa warka. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan uu maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka soo saaray qaraar ku saabsan xasanad ka qaadista xildhibaano uu dhowaan soo eedeeyay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir. Kulankan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa laga soo saaray qaraar dhowr qodob ka kooban. Guddiga joogtada ayaa isku raacay in la joojiyo soo jeedintii ka timid xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ku saabsaneed xasanad ka qaadida xildhibaanada kale ah xildhibaan Xasan Macalin iyo xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye. Sidoo kale guddiga joogtada ayaa sheegay inaanu jirin sharci gaara oo tilmaamaya nidaamka ilaalinta xasaanadda habraaca loo marayo xasaanadka qaadida xildhibaanada iyo habraaca loogu gudbin lahaa kulanka guud ee golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyay qaraarka ka soo baxay guddiga joogtada ee golaha shacabka. Markii uu dhageystay warbixinta koobnayd ee xeerlaalyuhu ka horjeediyey kulanka guddiga joogtada golaha shacabka 21 Desembar 2017 kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaaliyuhu guddiga hor keeno ama la wadaago caddeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddigu ugu qanco sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19 Desembar 2017 ee sumaddiisu ahayd 402/20/17/17. Markuu arkay in xeerlaaliyuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago caddeymaha uu hayo xafidaadda galdacu. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa markii ugu horreysay awaamiir culculus ka soo saartay kala iibsiga xayawaanka diinka oo muddooyinkii ugu dambeeyay dad fara badani ay aad u hadalhayeen. Seyne Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa ka hadashay hadalhaynta baraha bulshada ee ku aadan kala iibsiga xayawaanka diidinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Cumar ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda ay ka xun tahay hadalka ka jira baraha bulshada ee ku aadan kala iibsiga xayawaanka diidinka. Waxa uuna shaaciyey in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto dalka. Maanta halkan waa wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa waxaa kulan ku yeeshay agaasimayaasha iyo agaasinka hay-adda ururka caafimaadka adduunka ee xoolaha
وكيل كيها إن دكتور فارح إن رنتي وح ما أنت كهلا إن بريهان ور ليس لد حمراي أو كسابسا إن دينك أو هذا قرش عصب لو كان دت أن أنحين الدجانكا يو درجوك تيو حولها دت كاسو إن لشيء إن كجنا عصدان هذا ورك حقيقي دي سماه إنه لكن وحن براه بلشدا كارقنا إن دي دينك يو لسه أرورنا يو أو أي سجل دبلوجي سنايو رنتي دي دينك وحكم دي هاي وحيابها إلهي إن أقوم نست سوماليا وحنا يهاي قيرات كدلك أيو كم دي هاي ودلك إن عنك كوي هاي رنتي هدي دينك لا حالو فينا وحا عليس وين سكر أيو ديلترنانتا كلا دوانا شها نولها سوماليا by diversity noolaha dhanka kale agaasimaha u qaabilsan caafimaadka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha faarax maxamed ali ayaa amar ku bixiyay in ay mamnuuc tahay ka ganacsiga xayawaanka diidinka sharciga dalka ka jirana uusan ogoleyn dadka ka ganacsanaya xayawaanka diidinka waxaa loo sheegay in hay'adaha amaanka ay wasaaradda xanaanada xoolaha ka codsatay إن la soo qabto dadkaasi si maxkamad loola tiigsado waxaan rabnaa anagoo ku hadlayna magaca wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa inaan halkan ka soo jeedino arin bariyahan isla dhaxmareeyay oo ah ma taqaana ku saabsan xayawaanada dalka xayawaan kamida oo la jiraa diidin shacabka iyo media-da aanu ka maqleenay ka ganacsigiisa iyo mataqaana baabiintiisaba waxaan anaga amar ku bixinaynaa wasaarad ahaan in ay tahay falkaas faldambiyeedkaas oo ogoleyn sharciga dalka iyo qawaaniinta xeerka mataqaana veterinary code-ka ama mataqaana sharciga xoolaha u yaala hadalka wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku aadan amarka adag ee ka soo saartay ciddii lagu arkaa iyadoo ka ganacsanaysa xayawaanka diidinka in lala tiigsanayo maxkamad ayaa ku soo beegmaya xilli baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyay uu qabsaday hadalhaynta ka ganacsiga xayawaanka diidinka Zeena Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Hibe Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen qaabkii ay dawladda u wajahday xarigii siyaasadeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarkii shalay gurigiisa loogu geystay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid culimada waxa ay ka digeen in laga fogaado isticmaalka awoodda sharciga iyadoo loo marayo hab qaldan waxayna soo jeedinayaan hanaanka sharciga dalka inuu sareeyo Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyay bayaanka ay soo saareen iyo farinta ay dawladda u dirayaan ujeedo bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka siyaasadeed hay'adda culimada Soomaaliyeed iyada oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha ummada kana duuleysa ahkaamta iyo ujeedooyinka shariicada islaamka kana walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee soo noqnoqday waxay soo saarayaan bayaankan soo socda koow culimadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ay noqon mid wax dumisa waxayna ku talinayaan culimadu in la wada tashado laysuna nasiixeeyo nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay ad-diin wa an-nasiha labo culimadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyay oo ahaa
qabyaalad dulmi danaysi شيخ علي وجيس أو كم ذا علم أودين كصوماليات أو ورئيس سي إي تي في كصومالي كابل يا شيخ إن عيسن أقبل دونين إن عيد مدولة ده كاش الشيء أي أشقيان دل كان أي جوعان تان حق هذا مدة لبان أنا مرنا ما أقبل كرنا بس شيخ وشيخ يبان وذا قبنا إن عيد ما أن عيد دولة دهين أو أن ستان دولة قبنا أو أن تقديم اللي تري شيخنا أن تليه قرد يعني مارت عبدولي جامع قرد أن هوسي مانين هذي بليس شغنا يعني أنا نسمع تليه بليس كوسي ماني هذين بسكودين أنا تليه أنا بسكود هوسي ماني ذلك كان إني بس ثلاث كويستان وحران أنا وحان غير كان شركة جرائد هي أدى علماء الصوماليات أي مقدسة كو قبتين أي إيمان يا كدي مركي شلي أجرجي ساي عيد مو ورين سنة تر عبد حسن عوالي قيب دين أو كم إذا حمنها أقل كسر سدو كلنا أهجدوميها جدقة تستور كهبار لمن كلا بده قلي hiba maxamed nuur somali cable muqdisho daya xogan ayaa laga dareemayaa garoonka lagu ciyaaro kubada cagta ee awale stadium magaalada galkacyo xilli sanadka soo socda lagu wado in koobka maamul goboladeeda uu ka qabsoomo maamulka budland sid cali cala nuur tactico ayaa warkan galkacyo naga soo diray garoonka kubada cagta awale stadium waa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee budland ku yaala hadana ma helin dayactir ku filan waxaan xilligan garoonka ka muuqda burbur xoogan iyadoo taasi jirta hadana baahda sportska gobolka mudada gaar ahaan degmada Galkacyo waxay qabaan rajo xoogan oo ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan karaan dib u dayactirka garoonka kubada cagta Awale Stadium waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta daada yar ee sportska degmada Galkacyo oo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in loo dayactiro garoonka kubada cagta Awale Stadium waa salaam yar yar meeshaan isku timaaday waan roon garoonka noloshu garoon roo qurbaan iyo mesh dhagax dhagaxa ee garoonka aa garoon fiican aan ku dheelnaarna garoonkan garoon aad fiican weeye dad badan aan ku jabeen in dhagaxa ee garoonkan walaaga dhiga roog ha baaqay wasaaradda Puntland in dhagaxa ee garoonka Abukar Awale Qadid waa shaqsi walaalayeen bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo halista muqaadaraadka gaar ahaan qaadka waxa uu farriin u diray shacabka Soomaaliyeed taasi oo ku aadan inay ka qayb qaataan dib u dayactirka garoonka kubada cagta Awale Stadium si dhalinyarada Soomaaliyeed looga baajiyo halista muqaadaraadka akhyaarta ehelka u ah sportska magaalada Galkacyo waliba garoonka Awale and food stadium oo aad sidaad aragtaanba ay runtii ka muuqato dayac fara badan waxa la oran karaa ee reegal kacyoodku amre Puntland ee sportska meesha ay hadda heegsanayaan championki Soomaaliya inay yihiin ee in ay dhalinyaradu aad u jeceshahay sportska iyo dacdarada garoonka Awale ka muuqato isma qabataan oran karaa waxaan oran karaa looma heelin ee dhalinyarada reer Puntland ee sportska jecel oo ka fogaan lahayd fal dambiyeedyada isticmaalka muqaadaraadka iyo xayalaha foosha xunba oo sportigoodaas iyo caafimaad ahaan iyo dhinac walba uu anfacaya bay ku raaxaysan lahayeen qaar ka mid ah galabta la jooga garoonkooda isaga ciyaara laakiin waxa ayaan daraa dhagaxa iyo qashinka iyo dhalada waxaas inay ku jabayaan oo caafimaad bay ka raadinayaan sportski inay meesha caafimaad darro kala kulmaan waxaan boorinayaa oo aan ku baaqayna oo aan ku celcelinayna reer Puntland garoonka Awale xujju idinku yahay Ahmed Awale Liman Allah uu naxariisto ninka calanka buluuga sameeyay waa lagu maamuso lagu ma sharfeyn waa lagu sharfeey garoonkaas lagu maamusey laakiin ma istaahilo xiro xooluhu ku xaroodan in loogu magacdaro garoonkan wuxuu mudan yahay in la qurxiyo calanka lagu sharxo dadkii Puntland iyo Soomaaliya wuxuu soo qabto dhan lagu sharxo lagu maamuso lagu qurxiyo ubadka iyo dadka ku ciyaarayna ay habbi ku noqdaan oo ay ku farxaan oo isku qab weynaadaan abayaashayo iyo masuuliyiinteeda noo dhistay waxaan baaq u diraya wasaaradda sportska Puntland falxumay idin tahay wasaaradda sports sadaatiin aad Awalana arkay sanadka amustaan ganacsatada waxaan leeyahay Awale waa fursad maalgashi oo aad wax ku sponsor gareysan kartaan oo aad ganacsigina ku haysan kartaan oo aad dhar sports iyo qalab sports wadanku ku keensan kartaan ka faa'iideysta Awale ganacsi in la ganacsi idinkoo ku eegaya sponsor gareeya ragba uu istaagay ma dhama waxa Awale u baahan yahay 10% oo dadka Puntland bal Soomaali kale iska daa
ومن هل دولار بحيه مرة ما وحلوه بعيه مرة كحلا يهين إن أرنتها حلو استاجو أرنتها حلو سقطتها وانا نقانا هاد وينو سنقانا وحن سقطتنا ووكانا وانا نقانا سيد اللوغ مرة دليه قبل كمودك وعلف نبرت سبورتس كبتران مرة الله في ريا قرصور كا عياري هندا يولي برق عداياش سبورتس كبتران سيد علي عنور عبد سيد علي تاتكو سومالي كيبل تي في قال كعيب gudahaan inta ayaan ku soo gabagabeynaya warka telefishinka Somali Cable oo idin kaga imaanaya studio magaalada Muqdisho waxa idin waramaya anigu Cabdi Cais Cabdullaahi Riyali inta aynu ku kulmayno warka xiga waa bahdi Somali Cable oo nile sidaasi nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh